محيين أرهمها كو غرصون تاقير ياشا ترادة بادان اورور سياسادية كاكاها او صوبان ديگاي يدو اي تاهي مال انتي سيوغوه الرئيسي اولولاها دورا شوين كسومالي لان ايا واحا سيوين لي سوي دين ايا تاقير ياشا ترادة بادان ميلها اي كاي ماده ايا سببتا او كو كسباداي محمود حاشعب موحقابات هوري او دالكا صوغا شداي سياسي غاني ايا كينا ايا ان لو ابال عليو مسيح الفضاكالي او سياسادية او ان للافحان سنين ايا كره صدي حقيقو كو قرصون تاغير ياشا تيرادة بادان او روسيا صديد كاكاها او صوبان ديگاي ايا انوار بحنتين ننكو فرقينينا او روسيا صديد كاكاها ايا صوبان ديگاي ماانتا تاغير ياشي او تيرادة بادنا او دياها سو مالي لان او قبل والبا كده بال ديگي هو سي او سوين اي داتكو يسوي دين ايان تاغير دا تنسيدا او كاس باداي سياسي محمود حاشي او حقامين ايا او روكاسي سيدا او كلاو حالي سوي دين ايا مددكي او عضاين لها ايا قواني اسو صوب حي ماانتا ciidudooda ku muujinayay magaalooyinka waaweyn iyo degmooyinka Soomaaliland dad badan ayaa fahansan inuu yahay mid ka mid ah ururada ugu awooda badan loolanka doorashooyinka Soomaaliland oo ay ka dhiman yihiin maalmo yar oo kaliya hadaba maxay yihiin xaqiiqooyinka aan la wada ogeyn ee ku qarsoon ololaha iyo kampeenka siyaasi Maxamuud Haashi ugu horeyn waa siyaasi fahansan sida dadka xamaasadooda loo kiciyo iyadoo aan dantooda laga shaqeynayn waa kampeenar adag oo aftahana iyo hoggaamiye maalinba dadka qaar la socda hase ahaatee aan har siyaasadeed iyo isku hayn lahayn waa siyaasi aragti dheer si wanaagsan u fahansan meesha ay dantiisu ku jirto Mr. Haashi ayaa ka sii fikiray isaga oo soolanaya qorshahan ay maanta shacabku indhahooda ku arkayaan sida oo kalena su'aalaha badan la iska weydiinayo xaqiiqada koobaad ee ku qarsoonina waxa weeye taageerayaasha isu soo baxyada iyo dabaaldegyada sameeyay ما يهين كوا ورور سياساتيات كاكاه تاغيرسان بلسا وحا يهين تاغير ياشي لسور ديسا ييه أفر يو طبانك سانادودين كبادان هوا سي يووولي يهي حسبيغا اسبدال دون كاهي وداني عدايما ها ديرات كاهي عينو كل فاغي كرنانا وحا كاميدا هبين نمادي حالا يهيد براها بلشادة وحا لوغو لوليني سيدي اي اوصو بيحي لهايين تاغير ياشي اسبدال دون كاهي اسباهاي سيبو تانينا وحا يهيد مد كاميدا هشيسكا يسكو باهايستين اي حاشي او دانينا ايا inaanu soolana ku noqon magaalooyinka waaweyn iyo degmooyinka Soomaaliland ee ay u amiraan taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee wadani lambar 2 qorshahan haatan muuqda ee ay dadku iska weydiinayaan su'aalaha badan ayaa urur siyaasadeedkani waxa uu soo geliyay dhaqaale tira badan sidii ay dadku isugu soo bixi lahaayeen duruufaha shaqo la'aanta iyo daldaloolada ka jira Soomaaliland waxa ay noqonayaan kuwa caawimaya siyaasiyiinta lambar 3 waxa jira ururro kale oo ay isbaahaysi leeyihiin xisbiga mucaaradka ah ee wadani kuwaasi oo qayb weyn ka qaadanayay taageerayaashii isu soo baxyada sameeyay maalinta koobaad ee ololaha urur siyaasadeedka ka gudoomiye Haashina waxa uu soo baxay sawir wanaagsan oo aan lahayn saxay kale inkastoo uu soo geliyay fikir siyaasadeed oo waqti badan qaatay iyo qorsheyaal kala dambeeya oo jaranjarooyin isku xiga lahaa balse ismuujintiisu waxa ay ku koobnaan doontaa fiidiyowyada iyo sawirada tirada badan ee baraha bulshada lagu faafiyay 13 November marka la gaarana labada codba waxa la xisbiga wadani ismuujinta maantana waxa lagu xasuusan doonaa wadudii urur siyaasadeedka ka ah uu ku soo bandhigay Soomaaliland.